rahmatullaahi wa barakaatuh. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta caalamka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono ismiidaamintii ninka keligiisa uu shalay ismiidaaminayo inuu weerar ku soo qaado baarlamaanka waddankan Ingiriiska. Intii uusan halkaa gaarin ayaa sida la sheegayo waxa uu ku dilay Westminster Bridge, goobta la leeyahay oo ku dhow meesha ay ku taalo baarlamaanka, inuu halkaa dad aad iyo aad u fara badan uu halkaa ku leeyahay. Qeybaha media ee kala duwan ee waddankan UK ayaa soo warinaya in ninkaas uu ahaa nin keligiis, hase yeeshee ninkaas uu ahaa nin muslima ku talagalay in isaga la dilo, hase yeeshee inuu wax dilo. Dad aada u fara badan ayuu halkaa ku dhaawacay ayaa leeyahay. Hase yeeshee tii ugu dareed waxay ahayd markii albaabka laga galo baarlamaanka inuu halkaa ku dilay police officer, halkaasoo runtii ee dowladdu argagax iyo mashaakil ka dhacay in markaa ay ku jireen MP-yada waddankan, ay ku jireen House of Commons, halkaasoo muddo shan saac halkaa ku jiray, runtiina argagax. Xataa ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska gaari inta lagu riday, laga kaxeeyey oo la geeyey Downing Street. Haddaba arrinta ayaan dooneynaa iyo wixii annaga naga qusay, maadaama annahay dad Soomaali waddankaa ku dhaqan, dooneynayna in shacabkeenna madadkeenu ay mar walbaba nabadgelyo helaan. Barnaamijkaas ayaanu caawa ku soo qaada dhigaynaa insha allah. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadan doona walaalkay Sahal oo taqaanaan nina wariye caana community worker, runtiina commentatorka meelo kala duwan oo ah telefishinada kale sida Press TV ama Islamic Channel. Arrinta ayaan doonaynaa bal wariya waxa ay ka qoran runtii haddaan fiirino Sahal intaynan ugadin intaana ku wareysan. Metro maanta waxay qortay terror at the heart of power. Haddii arrinta aad sharaxdo macnaha terror at the heart waxay u taagan tahay argagixisadii oo markani iyadu saameysay ama ka dhacaysa qalbiga amba xididka awoodda waa baarlamaanka. Waa meeshii dhan oo dowladdii United Kingdom-ka u ahayd fadhiga. Sad la socoto, manaba dadku mayna filayn, dowladda Ingiriisku mana ay filaynin in baarlamaanka dhexdiisa ama afkiisa in qof police officer lagu dilo iskaba dhaaf shacabka. Arrintan intee in le'eg ayay dowladda Ingiriiska ay gelin kartaa walaac? Runtii sida ducaalow la socoto, terrorist activity-ga amba anshitada camaasha dadka argagixiya ummadda kale waa wax runtii aanan boqolkiiba boqol la idleyn karin. Arrinkani saameyn waa ku yeelanayaa dadkan, waxwaa ka bedelayaa waxyaabo badan, laakiin dhabtii wuxuu yahay u malayn maayo in uu wax ka bedelayo xayaatada iyo qaab nololeedka dadka muslimiinta ah. Waxaan macnaha aan walaac waa ka muuqdaa, waa ujeeday Prime Minister-ka haweeneyda ka ah dalkan, Theresa May, sida ay uga hadashay oo ay leedahay maaragtay we will never be afraid of maaragtay terrorism, anagu ma noqon doono qaar iyagu ka baqda argagixinta. Marka in waxyaabahaas dhan waxay muujinayaan in ade nin isagu midi wata oo ordaya hadduu yimid ilbaabkii meeshii u ahayd fadhiga dowladdaadii, xoogaa saameyn ay leedahay. Waxaad dareemaysaa in aadan macnaha aadan aamin ahayn, waxaad dareemaysaa in adigaba haddii lagu yimid mujtamac intiisa kale waqtiga la raba loo tegi karo ol macnaha waxaasoo dhan oo mas'alooyin iyo su-aala maskaxda qofka way soo geli karaan. Xagga sharciyada u malayn maayo wax cusub oo ninkan oo kale loogu hortegi kara inay soo bixi doonaan, laakiin runtii waxay ila tahay arrin saameyn kulah qof kasta oo dalkan degan, ha noqdo muslim, ha noqdo kristiyan, ha noqdo qof kale oo isaguba aan wax caqiida lahayn. Ummadoo dhan hadda markii ruux dhinto, maanta waxaad dareemaysaa in saameyn waa ku leeyahay adigu laftigaaga meel kastood marayso. Haddii uu fursad kugu heli lahaa ninka Westminster Bridge, buundada dul marta, webiga Thames hormarta baarlamaanka geydkiisa, haddii aad socon lahayd saacaddu markay ahayd saddexda galabnimo shalayto, kuma uu daayeen? Tusaalena waxay tahay waxay dadka ku dhintay, saddexda ruux ee ku dhintay waxaa ka mid ah gabar la yidhaahdo Aisha Freyd oo 43 jira, oo
oo aan macnaha macallimada asalkeeduna ka soo jeedo waqooyi galbeed dalka Spain. Marka qofkaasoo kale iyo dadka kale ku dhintay iyo caruurta iyo ardayda jaamacadaha iyo waxaan gadaal ka soo sheegi doono waxay daliil u tahay in saameyn uu keeni kara ah waxaan inay qof kasta saameynaya. Intaynu soo socono adigooga nin baliis afisar ayaanu la kulanay. Waa tii aanu ku nihi dadka qaarkood cabsi ayay ka qabaan maaragta arrinta tan in wax backlash la yihaahdo dadka muslimiinta lagu sameeyey khaasatan anugu maadaama aan soomaalinahay. Arrimii kuu taataabtay maxaa ka mid ah? Wallaahi hadda marka wax dhacaan waa dadka saraakiisha ah waxaa idin dhex maraaya ayagu laftigooda waxay rabaan inay ku arkaan sida maaragtay dareenkaagu yahay. Runtii wuxuu yidhi waa dareemi karaa sida aad dareemaysaan, laakiin waddankani waa waddan maaragtay qofna ay tahay inuuna welwelin, nolosha sideedey u socon doontaa. Ummadda halkan joogtana uma arkayso marnaba in ficilkaasi uu yahay ficil muslimiinta dalkan degan ay geysteen. Marka waxaan macnaha dhabtii ku muuqanayaa dad haddii meelaha qaar dunida aan joogi lahayn in ammaankeenu halis geli lahaa, laakiin meeshani waxay tahay waa nagu dhiirigeliyey in mataqaanaa aan muujino in aan ka xunnahay waxa dhacay, inaan nahay mujtamacan weyn ee dalkan degan una mid ka mid ah oo wax la wadaagaya oo khayr iyo sharba diyaar u ah. Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa insha allah bal barnaamijka kolley dadka waxbaan ka sii doonaa haddaa waddanka UK degan tahay oo ay dhacdadii shalay dhacday dhibaata kaasu gaartay. Waan jeclaan lahayn in aanu maaragtay codkaaga maqalno, especially dadka dumarka ragga waxaa laga yaabaa inay gad leeyihiin oo qamiisyo qaarkood iska wataan baabuurta wataan, laakiin dadka inta badan ku dhacdo ama ha noqdo marka ay basaska raacayaan ama markay tareenada raacayaan, runtiin waxaan leenahay sida baliiska ay noo sheegayaan in waqtiyada qaarkood aanay dumarka socon keligood oo ay marka lamaanahooda ama qof kale oo qaraabadooda uu la socdaan iyadoon cabsi ahayn. Inkastoo ninka baliiska oo maanta nagu yiri dadku waa inaysan baqan, waddanku waa waddankoodii, waxa ay la sameyn yihiin dadka kale. Bal waxaan jeclaan lahayn in kelibadii aanu shalay wixii meesha ka dhacay iyo wixii hadalkii ay ra-iisul wasaaraha waddankan UK Theresa May in labadaa qodob ee labadaa kilib in aanu wada daawno kadibna waa soo daco, waana soo noqon doonaa daawasho wanaagsan. Yesterday an act of terrorism to silence our democracy, but today we meet as normal, as generations have done before us and as future generations will continue to do, to deliver a simple message: we are not afraid and our resolve will never waver in the face of terrorism. And London and Brussels, of course. Marcus Wilford, one of our ABC News producers, is actually at the scene of where this scene is unfolding right now, the west side of the House of Parliament. Marcus, what are you seeing? What are you hearing? Tom, this is a scene of intense and huge police activity. I've just seen three cars pass me, sirens blaring at high speed towards the House of Parliament. I'm about 300 or 400 yards on the west side. The Houses of Parliament in full view, but police are moving myself and other journalists back another 200 yards, saying for our own safety. I'm walking backwards as we speak, away from the Houses of Parliament. I can see the area in front has been cordoned off, various police activities, some of the police fully armed. It really is extremely difficult to know what the focus of this incident is from where I'm standing, but it is clear that police are in a very active and I would say confused series of maneuvers to try and both move people away and deal with the incident in question. There goes another car towards the scene. And Marcus, for our viewers at home who don't know London too well, talk to us about this area of the city. It is the political center. It is also a heavily trafficked area. We're seeing cars right now stopped on the bridge there. And, of course, an area where many tourists visit every single day. Yes, of course. I mean, this is the very heart of London, the iconic Houses of Parliament, Westminster Abbey, next door. From where I stand now, I can see that Westminster Bridge, which leads to the Houses of Parliament from south of the river, has got buses and ambulances backed up on it. At this time of day, there would be intense traffic and people around the area. I was actually on my way to
a school, Westminster School, next to the House of Parliament, where my daughter is at school. I've no idea at the moment if they've been evacuated or not. It's quite possible. Mr. Speaker, yesterday an act of terrorism tried to silence our democracy. But today we meet as normal, as generations have done before us and as future generations will continue to do, to deliver a simple message. We are not afraid, and our resolve will never waver in the face of terrorism. Daawadaysaa daawanaysay waad maqlaysay Prime Minister-ka inay tiri terrorku ama argagaxu marna nama cabsi gelinayo. Haddii aad dhegaysataan telefishinada waddanka UK ama raadiyaasha, runtii aad iyo aad ayay last 24 hours-kii lasoo dhaafay ay u falanqeynayeen iyagoo ka hadlayay argagaxa ka dhacay bartamaha ama wadnaha magaalada London, taasoo runtii joornaalada qaarkood horteen yaalla ay yidhaahdeen Westminster Bridge become a war zone, yacni bridge-ka halkaa ku yaalla ee u dhow meesha ku yaalla baarlamaanku waxay u ekayd meel uu dagaal ka socdo. Runtiina shalay way ahayd 40 qof oo la dhibaatay iyo 5 qof oo ku jiro ninkii isagu markaa dhibaatada waday, in ilaa 45 qof ee halkaa dhibaato kasoo gaarto. Galabnimo runtii waa wax aad iyo aad looga arkaxo. Sidii Evening Standard kale waxa ay leeyihiin, our lives are in pieces, say the family of mother killed on the school run. Taas waxay kusiisaa hooyooyin school, hooyooyina kuwa maaragtay iskuullada baabuurta kaxay waxay leedahay nolosheedu waxa ay ku sugan tahay inay noqoto mid googo'a. Marka dadka cabsi badan ayay dadka qaarkood qabaan, maadaama lasoo weeraray bartamihii maaragtay democracy-ga ee bartamihii dowladda Ingiriiska. Shacab badan oo Ingiriiska ayaa runtii falanqooyin fara badan inta aanu maanta raadiyaasha dhegaysanayna runtii aad iyo aad uga hadlay. Adigu sidee ayaad u aragtaa Soomaaliya oo ku nool waddankan Ingiriiska? Runtii ma la socotaa dhibaatan waddankan ka dhacday in ay maaragtay wax kaa soo gaaraan? Waayo dad waxaa jira raysista raysism waxaa la yidhaahdo, ama midatakoor leh, kuwaasoo dadka dumarka oo kale oo muslimiinta xijaabka wata looga baqaayo in ay dhibaatooyin geystaan. Hase yeeshee, dowladda runtii waxa ay meel kasta ay geysay maaragtay, hadday noqon lahayd stationada, meelaha goobaha caafimaada, iskuullada, meel badan oo London ka mid a ayaad wax arkaysa wax la yidhahdo police presence ayaa maanta jiray. Bal arrinta intaa soo socotay bal waxba nooga taaban kartaa intii aad magaalada maanta dhex maraysay meelaha ay boliisku taagnayn saalo? Runtii waxaan jeclahay horta ciidan zaa'ida oo lasoo bixiyaa oo la keena meelaha muhiimka, waa iska caadi marka wax dhacaan. Laakiin waxaa muhiima oon jeclaha inaan taabto in macnaha maxaan ka ognaa horta arrinkan. Arrinkani wuxuu yahay ninka dilkan sameeyey waxaa la yidhaahdaa Khaalid Mascuud, waana 52 jir. Waa nin isagu ka mida dadka Islaamka soo galay. Waxa uu ku dhashay dalkan meesha la yidhaahdo Kent, waxaana u guuray West Midland. Marka runtii waxa ay rumaysan yihiin ciidanku iyo dadka waxbaraa inuu iskii camalkan u sameeyey, inkastoo ISIS ay sheeganaysay inay ayada ka dambeysay uu yahay askarigeedii. Dadka ku dhintay marka wax dhacaan, dhimashadu waa laysku khilaafaa tirada, hadda isku duub waa 4, 3 ruux waxa ay yihiin ninkan askariga ah oo la yidhaahdo Keith Bama, oo ah nin 15 sano isagu ka shaqaynayay ka mid ahaa qaybaha booliiska ee la shaqeeya parliamentary iyo diplomatic missioniska, dadka protection siiya, dadka ilaaliya baarlamaanka iyo parliamentarianiska iyo meelaha kale ee consulateska iyo qunsulaadka iyo safaaradaha iyo macnaha ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin haasi caruur leh. Sidoo kale waxaa ku dhimatay gabadhii hadda aytaan ii sheegay oo macalimada ahayd oo 43 jira. Waxaa kale oo macnaha runtii hooyo 2 caruura ka tagtay ahayd. Waxaa kaloo ku dhintay American tourist, nin isagu u yimid halkan in uu ugu dabaaldego sanad guuridii 25-aad ee kasoo wareegtay maalintii uu aroosay. Asagina waa ku dhintay haweeneydiisii, macnahana iyadu waxay ku jirtaa
dhaawac aad u halis ah isbitaalka ay ku jirtaa. Marka runtii isku duub dadka ducaalow dhintay waxay yihiin 12 u dhashay Britaaniya, waxaa ku jira 3 police officer, macnaha waxaan sheegayaa dadka ku dhaawacmay waa 12 oo 3 ay tahay police, 2 ka mid a dadkaasi si aada bay u dhaawacan yihiin, 4 waa ardayda jaamacadaha wax ka dhigta, 3 waa caruur Faransiis asalkoodu yahay, waxaa kaloo jira 4 Kooriyada Koonfureed u dhashay, 2 Romaniyaana, 2 Greek u dhashay, muwaatin dalka Chinaha ah, muwaatin dalka Talyaaniga ah, American and Polish, Bolan qof ka u dhashay, Irish qof ah, iyo haweeney waddanka Jarmalka u dhalatay laakiin degaankeedu yahay Australia ayadana ku dhaawacantay. Dadkaasoo dhan isku duub runtii waxay noqonayaan macnaha dadka sida ba'an maaragtay dhibku u soo gaaray. Waana marka ninkani wuxuu sameeyey baabuur Hyundai ayuu ku soo galay uu ku wadayo meesha la yiraa pavementiga ama qaybta jidka ka tirsan ee loogu talagalay dadku inay maraan, oo ah maaragtay marshabiyeediga amba mataqaana footbathka ayuu ku waday. Marka waxay ila tahay si dadku ay u fahmaan, qofkani waa da'da, wuxuu laftigiisa ahaan jiray macalin Englishka dhiga, maaha qof banaanka waddanka ugu yimid, waa qof gudihii jooga, waana qof Islaamka soo galay oo qof maaragtay marka dadka kusoo biiray ah. Marka dhibkani ducaalo wuxuu keenayaa waxa ku khasaba ciidanka, markaan jawaabtaadi usoo laabto, ciidanka khasab waaye in ay wax ka bedelaan ilaaladooda, waxa uu watay midiyo wax ku dilay iyo midiyo kale. Markii uu baabuurkiisa macnaha kaabada laga gala baarlamaanka uu gaarsiiyena waa ka soo degtay, markaasuu wuxuu bilaabay ninkan booliiska ah oo markaa aan hubaysnayn inuu geliyo qaar kalena. Waxaa socday ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaaradda waddanka waxay ku jirtay markaasi gudahay ku jirtay, macnaha waxaa markaa lagu celiyey dadkii MP-yada ahay ee aqalkii dhan waddanka looga telinayay joogay, waxaa lagu celiyey meesha oo saacada ay ku xayirmaayeen si loo hubiyo bal waxaan inay intan ku egyihiin inay wax kale oo qarsoon jiraan. Marka ilaa iyo hadda waxay ila tahay ilaaladu ayaa waddanka sidiisaba horti marka aniga iyo adiga fiirino oo aan dhinac dhigno meeshii aan ka nimid iyo waddamadii caalamitaalidka ahay, waddan aada loo ilaaliyo noogu muuqdaa oo aamin ah. Khaladkani wuxuu muujinayaa inaan dadka noocana la celin karin lana idleyn karin. Aad iyo aad. Haddii aad la nin degantaa, waan ognaa waqtigii maqribka ayaa la jooga. Waan jeclaan lahayn haddii arrimahanu ay dhibaato kaasoo gaartay, waxaan hubaala bulshadeenan ku dhex jirno aynu ka mid ka nahay in aynu kala qayb qaadano markay dhibaato soo gaarto, waayo bulshada markaa ka mid tahay oo adiga aadan hadin xataa sometimes waxaa dhici karisa in shaki laga galo. Maxaad hadduu diyaarisay saalow inaad dowladda aada halka keentaan oo aada boliiska la engage garaysaan si u ogaato bal dad Soomaali oo arrintan wax ku og, ilaan bulsho kasta waa qolaa matasha, marka maxaa barnaamijyadu diyaarisan aad leedahay? Annagu runtii waxaan jecelnahay, ducaalow waa joogtay maanta, waxaan la xiriirnay ciidanka sirta, waxaanan u sheegnay in annagu bulsho ahaan haddaana dadka Soomaaliyeed aan ka xunnahay waxa dhacay, inay waxaanay marnaba ha yaraatee ee magac Islaam ahayn, in ummadda Soomaalida dalkan deggan ay yihiin ummad lasoo dhaweeyey, waddankii ka mid noqotay oo happy ku ah meelaha ay joogaan, kana qayb qaadanaya sidii ay u horumari lahaayeen dhallaankoodana u horumarin. Hooyo kasta, aabba kasta Soomaalida wuxuu mashquul ku yahay sidii gurigiisa caruurta uu dhalay uu u gaarsiin lahaa wax. Marka waan ka xunnahay beledkii aan ku nooleen, aan ka mid noqonay mujtamaciisa, ilmuhu noogu dhasheen qaarkeen, in maaragtay dhib ku dhacay. Marka ummadda Soomaalidu sida ummadaha kale muslimiinta iyo wixii caqli ku shaqeynayo dhanba arrinkan aad ay ugu xun tahay. Markaa fiiriso Soomaali ahaan, hadda annaga violence iyo dhib waa kan banaanka na keenay. Macnaha midda kale waxaan aan dareensiinay in dhibaatada terrorismku iyaguna way ogyihiin, hadday noqoto Boko Haram, hadday noqoto Shabaab, hadday noqoto macnaha Alqaacida Yemen, hadday noqoto macnaha ay noqoto maxay ahayto Talabaan, waxyaabahaasoo dhan ISIS,
waa dad iyagu magaca islaamka ku adeeganaya oo dhibaatooyin geysanaya oo markaasi ay tahay in maxay ahayto laga waantoobo oo macnaha laga feejignaado. Marka haddaan u soo laabto su'aashaadii, waxaan kuu sheegayaa ducalow, waxaan ugu talagalnay habeenka axadda barnaamij gaara oo aan ku taabanayno siday noo saameyn karaan, waxaani sideen kaga hortegi karnaa. Runtii ma rabna dadka in ay khoof dareemaan, noloshii caadi inay u socoto, qof kasta meeshuu tegi jiray, laakiin layska taxadaro. Marka wax dhacaanba in la taxadaro, layska warqabo, waxaana naftaada inaad weydiiso marka aad diin baranayso ama aad qof la macaamilayso, yay tahay qofkani, halkuu ka yimid, ilmahaaga hadda wuxuu dhigaya muxuu yahay, halkuu wax ku dhigayaa, muxuu u sheegayaa, waxaasoo dhan waa muhim. Waa garan kartaa qofkani waa qof la maandooriyey, khalad laga dhaadhiciyey, ilaa xad uu gaaro in baabuur intuu kaxaysta ilmo yaryar iyo dad abriyaa ah ayagoon filanayn uu gaado oo dulmariyo, markaana islaamka inuu beri ka yahay acmaashani in ummadda loo muujiyo. Aad baa umahadsantahay insha allah. Qadar yar xayeysiina maaragta geli doonaa insha allah. Salaadana waanu tukanaynaa. Inta ka dambaysa ayaynu dib isku soo noqoni doonaa. Dadkii tukada waa tukadeen, dadkaan tukanin waxaan rajaynaynaa inay tukadaan. Waxaan rajaynaynaa oo kale in aynu maaragtay aad taleefanka shaashadda ku qoran inaad naga soo wacdaan, bal si aan ogaano nabadgelyadiina maanta intii incidentigu u dhacay ilaa iyo shalay saacaddu marka ahayd saddexdii galabnimo, haddeeru ay tahay saacaddii UK lixda galabnimo, lixdii galabnimo iyo barki. In yaroo xayeysiis ayaan qaadan doonaa, waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro ku soo dhowaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo design-ka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. Intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii aanu kaga hadlaynay ninkii dhibaatada u geystay muwaadiniin Ingiriisa iyo muwaadiniin ajnabi ah magaalatan London ayaanu caawa halkan ku falanqaynayna. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan UK, khaasatan magaalatan London, haddii arrintii shalay dhacday ay dhibaato kasoo gaartay, inay laynka taleefanka ay soo qabsadaan. Waxaa hubaala in dadka qaarkood ay runtii weerari karaan dadka dharka muslimka qaba oo dumarka ah, aan dhahnay islaamic dresska dadka qaba, ama ha noqdeen ragga maaragtay qaba khamiisyada, ama dumarka xiran maaragtay jalaabiibta. Haddii ay dhibaato kusoo gaartay, waxaanu jecelnaa mar walbaba inaad kalsan aad nagala soo xiriirto si aanu report ugu gudbino poliiska, si ay protection dadka soomaalida ay ugu sameeyaan. Keliya ma aha dadka soomaalida, waa dadka muslimiinta waddankan Ingiriiska degan oo dhan. Runtii dowladda Ingiriiska waxay ku dadaalaysaa regardless waxay dhacay in aan haba yaraatee shacabkan degan waddankan muslimiinta in aan dhibaato loo geysan. Prime Minister-kuna waxay tiri haddii aanu nahay shacabka UK ama Britain, terrorism ama terrorist nama kala qaybin karo. Run ahaantii waxaa loo baahanyahay dadka dhibaatada wada in dad dowladdu iyo shacabku ay meel uga soo wada jeensadaan. Intii aan soo socona anigii isaal gabar muslimada ayaa waxay tiri shariica low oo dhan markii leego waxa weeye qofka dhiban in dhibaatada laga qaado, haddii caafimaadkiisa noqoto kan guriyaysan guri in la siiyo, kii aan cuntaysan cunto la siiyo. Laakiin ma aha ayay tiri in qof intuu midi soo qaato ama gaari soo qaato uu dadka runtii ku barbariyo, oo waxyaala badan oo runtii dhalinyarada qaarkood maanta laga dhaadhicin. Arrinta iyada ahayd aan gabadha markaan u noqono intaynu soo wada socona, arrinta adiga sideeba ku dagantay gabadha yartaa ee ka hadlaysay in ABC ay galabta?
sida la socotaan intaan kusoo socona studiyaha waxaa inoo shidnaa raadiyaha weyn ee taqaanaan ee 24-hour-ka ah ee la yihaahdo LBC maaragtay ana sida weyn looga dhegaysto dalkan. Marka waxayna ay dadka weydiinayeen teer iyo shalay arrinkan sida u saameeyey waxa dhacay gaal iyo muslim yar iyo weyn. Marka waxaa maanta jirtay gabar cajiiba oo muslimada oo tiri aniga waxaan leeyahay caruur baan leeyahay, dadkani waxay u dagaalamayaan lama yaqaano shariica loo baan rabnaa ay kuleeyihiin shariica loo halkani meesha aan joogno waxa ayna amraysa ayadaa samaysay tiri. Runtii arrinkani wuxuu dhaliyay xataa presenterkii in codkiisu bedelmo uu qiiroodo dad markaa uuna dalbado yidhaahdo waxaan doonaynaa aswaadda muslimiinta inaan maqalno, codadka dadka muslimka ah inaan dhegaysano. Oo macnaha runtii waxay tahay qofkii inuu fikraddiisa dhiibto waxbay bedelaysaa, laakiin inuu aamuso iska socdo amba markay wax dhacaan calal aqal maaragtay wax inuu yidhaahdo ilmihiisii reerkiisa inuu u sheego waxa waaye maskaxda bini-aadanka waxay jawaab ka bixisaa waxyaabaha ka dhacaya waxa lagu yidhaahdo wax ay aragto. Marka waxay la tahay gabadhaasi si weyn baan maanta macnaha ula yaabnay. Waxa ay tiri aniga waxaa igu dhacay tiri cudurka kansarka, waxaana si weyn iigu istaagay caafimaadkayga sidii aan ku badbaadi lahaa NHS-ta amba National Health Service-ka ama hay-adda dalka Britain u qaabilsan caafimaadka, la-aanteed waxba ma aan helaynay tiri. Marka dadka oo la dejiyo waxay tiri meelahay u baahan yihiin ayadoo loo maciino dalkani waxa uu sameynayay muddo dheer ayay ahayd. Runtiina haddii loo hadlo anigu aanan dal magacaabin ummadda muslimka aanan macnaha farta ku fiiqin, waxaan fiiriyaa waddankeenii waxaan ahayn waddan burburay. Marka waxaa jirtay dowlad ka mid a dowladaha islaamka oo annagoo xaalo adag ku jirnay intaana burburin, xataa diiday in ay ganacsi nala gasho oo ay yidhaahdaan xoolaha soomaalida uma baahnin, Rift Valley disease bay qabaan waa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Macnaha anagoon dhehaynin boqortooyada waa xun tahay ayaa waxaad dareemaysaa xanuunkaasaad dareemaysaa. Waqtigiisii aad bare 89-kii adigu 2 sano ka hor dagaalkii sokeeye life stock trade embargo ay nagu soo rogeen. Sidoo kale waqtigii uu talinayay Xasan Sheikh madaxweynihii ugu dambeeyey intii aan la dooran Farmaajo, waxaa isagana dhacday xilli annaga aanan aga dhigan oo markaasi ay bilaabanayso qaabkii aan dowlad ahaan usoo laaban lahayn in dad gaaraya 30,000 oo ruux oo laga soo dhoofiyo mamlakadda oo lagu soo daadiyo waddan. Marka markaa ficilkaa fiiriso iyo waxa UK ay sameynaysay in annagoo 400,000 inta soo galnay iskada in nala soo dhaweeye, xataa jinsiyaadkii qaadanay caruurteenii iskuulaad free ah, hooyadu intay baxdo oo kobaheeda gashato oo ay u tagtay waxay leedahay maxaa dhacay cunugeygu maanta waxma uunan cunin buu leeyahay say ku dhacday. Macnaha marka farqigaa u dhexeeya anu malihi dadaa dadka fiican ama diin baa diin maaragta lamid ah, laakiin waxaan idin leeyahay gabadhaasi waxaan aaminsanahay in ay ahayd gabar caatifooto tiri aniga waxa meeshan ka dhacaya dalkan ka dhacaya gebi ahaan waa wax wada wanaagsan, waa wixii shareecadii islaamku ay dadka ku amartay in laysku maciino in laysgargaaro. Runtiina waan arkaysaa anu waxaan arkay maalin waxaan arkay waqti kuleela ah haweeney lagu haysto gaariga ayaad waxaad ku xirtay eygaagii oo macnaha qola ay haystaan kuleel ah. Marka waxyaaba badan bay sameeyeen oo wanaaga oo ku dayasha mudan. Aad iyo aad laynka ayaan u malaynaa qof inuu ku jiro marka bal inaan okay insha allah shaashada ayaanu ku arki doonaa. Saalo waad la socotaa runtii markaanu dhibaatooyinka Muqdisho ka jira markaynu maanta halka soo saarno yacni waxa arkaysa dadkeenna dhibaatada ay gaadhay oo bulshada ay dhibaatada gaadhay in Soomaaliya aan marnaba lasoo saarin oo miidiyaha Soomaalidu uu ka qatan yahay in maalintaa laga sheekeeyo dib dambe aan looga hadlin ilaa iyo shalay markii 3 galabnimo ilaa iyo hadda LBC ani ilaa 1 o'clock xalay baan dhegeysanaa every single minute oo soo gala waxaa laga hadlayay
يعني دبات هذا ماشي كذا عادي أنت قف وكل عادي عن دت كانوا مين قدوين رجالبات كمركيلة فيني مين قدوين بالشدين المسلم كا مين قيمين النفطة أوكي قف يا الله كجلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الرحمن واكو مغلينا عبد الرحيم واكو مغلينا from Sweden والله واكو مغلينا كسروا برامج عبد الكريم عبد كسروا والله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته واكو مغلينا والله القصة السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اد برامجنا اد ايانو دغيستي عبار وأنا إذا الله سعدين مدو وأكون مع سنتي وتبرغام بكاد ليسين وآه يعني أمدى صومادنا بأرجوسين لبك هستنا عمارتي أمدى حق ميدك عاونتين لكن حوجد أولي إن حوغا قيبت تي في قاروقت بولي محاولة جيدة ما هو برغام كولي وهو تي في مفرصده هاي برغام كولي هذيك ولي قيبت ميدي صوت عفين بي معنا برامج وكاري وحي ماشي كده عوارد سنوي برايم منستر كسدو هذا الشيء بانو يعني كشاكيني ايو وحي يلاعنو دبع صنع ان شاء الله انو دولة دهدو انو كلا هذلنو ادي اي دباتو سوقا دي شعب كيما قودة ان تدك مسلمين تا واي تدك انو تدبضنو مسلمين وادي كان وعليك السلام ورحمة الله تدبضنو دباتو اي سوقا دي اخي مين بغشان واكو مغلين هاولا ثلاث بكي عبد الكريم اوكي مركا الصوماليه غودهان واحد مودي ميديا ان انا كن نقنقنين ان عيبت هي دتكم هي بقيان ميديا ودتكم مشي الحكومه الى اي حال الى اي كودي هبنمو وحان دغيسنايه 7 hours 10 hours اسكو خيغا ان اي كهلين the london is on terror وحضر كذا مقديشو او افرتي سلا سو دافو over 60 suicide bombings ka dhacay maalinta ayaa laga hadlaa mar dambe dadkii victim ka lama soo qaad intii dhimatay lama qoro madaxdeena qaldan ma meediyeena qaldan ma shacabkeena u bisnaa dhimashada ay waxba la tahay oo qofkan qiimo la lahayn what's going on what's the problem for somali media en walaal waxa jira en anaga kaliya ma aha wadamada ee caalam taalid ka soo koraya muwaadinka qiimihiisu waa kaliita kan qiimaha wadanka qaniga ah ee horumaray ee militarily haga askariyan iyo economically powerful haga dhaqaale hadii sida fiiriso muwaadinka suudaaniga ah muwaadinka soomaaliga ah kan eritreyanka jabuutiyanka ee ethiopianka kenyaatiga nigerianka ee runtii geeridoodu uma sharqamaysa sida geerida qofka jarmalka faransiiska inta laba arinba waxa jira mid waa jirta muwaadinkan waa oo wadamada aan joogno waa muwaadin xuquuqdiisa la xafiday oo xataa haduu ku xanibmo meel ka mid ah dunida wuxuu leeyahay body u tagayo doodayo oo soo bixinaya ma fahmtay annaga duruufa dan baa noo talisay ma awoodnaba midkii gudaha ku jirayna wax ma u qaban karno kii banaanka ku dhibanayna wax uma qaban karno marka ma aha nacayb ma aha waa awood darro marka qofku uu sameeyo waxyaabaha loo baahan yahay oo dowladdii macnaha institutionkii loo baahnaay dhiso shuruucdii sameeyo khaladaadkii soo ayuu xafidi macnaha wuxuu ku dhaqaaqi karaa in qof kasta oo dalkaasi sheeganaya 12 milyan aan yeelano xuquuq aan yeelano hadda xusuusato waqtiga xaadirka ah marmariyoonan naga qarinin suuradii wanaagsaneed dowladdii siyaad barre waxa jirtay inay adkaan lahayd in muwaadin Soomaaliya indii iska xirato bilahayso inay adkaan lahayd in Ethiopia ay macnaha inta soo gasho ay Trabiski barisana baabuur ku dhex marsiiso dad iska tagto marka duruuftan heshay marka dadkani waxay yihiin dad qofku xuquuqdiisa ay naftiisu ay aad loo xafiday weynta hadda jaraalka ila fiiris naagtan bal fiir waxay leedahay I'm so proud of my husband fiiri MP husband
for trying to save stop TBC ana gabadhaan waxay leedahay aad iyo aad baan u maaragtay proud ugu ahaa maan ugu faraxsanahay in ninkaygu isku dayo inuu badbaadiyo ABC gi midid laga taag sidoo kale gabadhaan Joe Widow waxay leedahay extremists want to blame Muslims and Islam we don't have these kind of words in our media why not I mean markii dad muslim sheegana ay dadkeena baabi'inayaan ama ay gubayaan maxaa u diiday similar dadkan oo kale hadda waxay yaani dadka extreme-ka dadka wax dilay kaliya eedeynaysa laakiin ma eedeynaysa waxay leedahay dadkan waxa ay rabaan in kaliya in muslimka iyo dadka islaamka muslimka in la eedeeyo sidoo kale maxaa u diiday media soomaalidu inay arrintan oo kale sidaan uga hadlaan ama dadka victims-ka oo dhibaatada soo gaarto in media oo saas weli ma arkin magaalada muqdisho qof victim in loo tago madaxda u tagto arka laakiin intii dhimatay muun walba intii dhimatay sawiradooda lahayo in dadkaa la muujiyo dowladdii iyo shacabka iyo media inta ay ka hadlaan sidii loo joojina sida hadda dowladdi maxaa yacni inaga maqan oo diidaya mechanism-kan in shacabkun responsibility-giisa muujiyo dowladdan responsibility-geeda muujiso walaal dowladda macnaha horta waxaan isdhinac dhigaynaa cirya dhul farqiga u dhexeeya dalkeenii iyo wadamada aan joogno waa mid aada u ballaaran wadamadani waa wadamo maaragtay jiritaankoodu uunan ahayn mid khatar ku jira anagu waxaan ahay wadan dumay oo soo istaagaya oo lagihii hadda wixii ilaali wixii dowladda u baahneed dhisaya dadkiisu iskhilaafsan yahay marka dad kaloo ajaaniba gargaar ka sugaya marka meelo badan aan ku kala duwannahay wax naga maqan oo nooga maqan xumaato iyo warhadhintaa ninkii dhimanaya ma ahan waa awooddaro dantaa noo talisay laakiin waa gaari doonaa saasaan qabaa aad iyo aad bal arrintaa insha allah qof ayaa leyn ku jira aan siinayna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhow walaalkay kusoo dhow isudhan baad kasoo hadlaysaa waxaan kasoo hadlaa magaalada Sweden Gothenburg ayaan kasoo hadlaa waa mahadsantihiin jaaniskii fursad aad siiseen waxaan rabaa ummad soomaaliyeed inaan u sheego ummad soomaaliyeed way macaatay way kululaatay way dhibtootay xaqiiqatanna waa fahmi karnaa 20 sano burbura oo cadowgeyna uu kaga faa'iidaysanayay annaga isee kaga faa'iidaysanayay dadaan caqli lahayn oo ummad soomaaliyeed maalin walba bambooyin ila dabtaagan oo haddana sheeganaya qiimadii islaamku wax adduunka ugu sareeya islaam ah ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waxaan u sheegi lahaa gaarsiin lahaa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo ummadda soomaaliyeed dhammaanteed ciidamadeeda shacabkeeda ganacsatadeeda ummadda soomaaliyeed hal xal ayaa u furan hal cadow cadowida ummadda soomaaliyeed way badan yihiin laakiin waxaa muhiim ah hal cadow ila isla arka koowaad cadowgaasoo laga tallaabin oo hore loo dhaafinna ummadda soomaaliyeed meel ma gaari karaan waxaan ula jeedaa waxaa arkaysaa shalay way xishoon jireen maanta xishoodkii way ka tageen waxaa arkaysaa suuq bambe inay dhigayaan oo islaan hooya oo caruur korinaysa dad muslimiin oo masaakiina waxaa arkaysaa ummadda soomaaliyeed culummada ummadda soomaaliyeed kulligeed inay dil ku xukuman yihiin ayna yihiin murtadiin ay yihiin misaal waxaa arkaysaa cabdiqaadir nuur faarax oo ah cimrigiisa uu jiro 8 inay xoogaa in lagu loo dilay isagoo ridi loo dilay ummadda soomaaliyeed dhibka heysta dhib yar ma ahan laakiin waxaa looga bixi karaa waa hal xal oo keliya ummadda soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata madaxweynaha oo iclaami oo warbal wax wal marar badan ka hadla khudbooyin soo jeediya ummaddana baraarujiya TV-yada mediaha ummadda soomaaliyeed oo kulligeed TV kastaba uu samaysta habeen uu kaga hadlo dhibka ummadda heysta waayo shacabka ummadda soomaaliyeed qaar baa u arka inay xaq yihiin sababta u arkaana waxay tahay ninkaani bismillahi raxmaan raxiim uu leeyahay dhinaciisa kalena waxaa taagan askari soomaaliyeed oo dad kufsanaya dhacayo wax ka dafaya dadka marku waxay u maleyaan kan bismillahi raxmaan raxiim leh oo qamiiska wata inuu xaq ku taagan yahay haddana dhiigga muslimiintay xalaalaysteen xoolaha muslimiintay xalaalaysteen ummaddoo dhan agtooda riday ka tahay waxaa arkaysaa sheikh umul in rido uu ka yahay oo qofkii dillaha uu jeego nairobi sidoo kale shibilli cabdiqaadir nuur faarax cabdiqaadir gacmay inay u dilan inuu rido yahay culummada ummadda soomaaliyeed kulli sheekh cumar faaruq agtooda rido ka ahay sheekh culummada ummadda soomaaliyeed dhammaantood bilaawla dhammaad waa rido
Soomaalida qofka dad culimada rida ka tahay aniga oo dhan ridaanahay kulligeen dilaan kooda xukumaanahay ummada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxa uu sheegaa talaabta ay qaadayaan ugu horeysa jirada caloosha da ka jirinta gacmaha dad daawo sumada daawobaysid jirada nahaysata cadawgeena wuxuu noo isticmaalo waa ragas caruurta adduunyada dhan ragga aqliga aheen oo caruurta baabay dib ayuu geystaan waxa noo furan oo kaliye ay tahay inaan kulligeen isku duubano kulligeen cadawgeena awood aragno kadib markaas ummada Soomaaliyeed kicin karna laakin dawladda Soomaaliyeed ma kacayso cadawgeenana wuxuu noo isticmaalo inuu hub anaga marka ummada Soomaaliyeed daraa inaan ka bilowna TV kasta media kasta waa inay samaystaan habeen ay baraarujiyaan dibkii ay sameeyeen ummada Soomaan ummadana khaladkooda ay tusaan ummada Soomaaliyeed bambay la daba taagiyeen xabadey la daba taagiyeen way handadaan suuqa bakaara dadka dhan way handadaan ki ganacsi astay ki Abdikareem ma maqleysa halo waa kuxmaa runtii inaad maqlin oo ay noqoto labada inaad isdhegaysano shalay waxaa la soo weeraray meesha uu ku yaalo baarlamaanka ingiriiska nin baa soo weeraray ingiriis oo waddankan ku dhashay talaabo ay dawladdu ka qaaday ninkii ma aanu baxsanin meeshii ayaa lagu dilay dawladduna ma aanay gubin gaari waa la qaaday waa la fiiriyey daawo waa la isku dayay in markaa maaragtay wixii dhaawac soo gaaray in la daaweeyo annagu aanu arkayno maxaa u diiday dadka suicide bombers-ka oo guryaha lagu soo sameynaya guryahaas in maaragtay ay shacabku soo sheegaan oo xataa ay uga soo cararaan guryahaas hadduu wiilkiisa ama gabadhiisu yahay maxaa u diiday adoo raalli ah okay Cabdikariim wuu ka go-ay su-aashaas waa mid aan dadweynaha u bandhigayno talaabo ayay dawladdu shalay qaatay arkaysay waxay sheegtay ilaa 8 guri inay weerareen oo sideed ruuxna ay xiran yihiin welina ay ku dawladdu ku taba jirto inay arrintan ay xirto insha allah waa joojin doonaa marka maxaa talaabadaas u kale mid lamida u diiday dawladda soomaaliya inay qaado again waxaan leeyahay mar labaad ducaalo waxaan isdhinac dhigaynaa nin dhintay amba dhiman raba iyo nin nool dowladda soomaalidu wixii hadda macnaha waxaan qabaa institution ahaan waa institutiona dumay oo hadda dib loo abuurayo dadna waa dad dhisan quruun dhisan oo maalin kasta dhibeed iyo doodo iyo sidee wax kunoogu hagaagan ku jiray halkani sidaan sheegay qofka muwaadinka xaqiisa iyo naftiisa waa xafidan tahay xaggana haddii systemkii xafidi lahaaya maqan marka insha allah waa gaari doonaan leelaa waxaa muhiima arrinkan dhacay gabadha prime ministerka waxay leedahay oo muhiima dadku inay ogaadaan there was no reason to believe further attacks on the public were planned wax sababa oo qof inuu ku rumeeyaa amba u maleeyaa aynin ma jirto in weerara noocaan oo kale ay dhici doonaan sida ducale idin sheegay idinkana idaacada ka maqasheen ilaa 8 ruuxa hadda gacanta lagu hayaa marka ana waxaan soo jeedin lahay inaan iska taxadarno businesskeena kii jaamacad aaday kii college aaday kii shaqaysanayay in uu sida u wato daris xun haddaa leedahay fursadahan oo kale waxay uga faa'iidaystaan inay dadka ku jaa'ifeeyaan adigu un waxaa la yiraha nidaam iyo qaanuun iyo waddankan waxaa ka jira kala dambeyn hate crime la yiraahdaa qofkii ku gafa qoro ummadda ixtiraam hadal xun yuu kaa tegin dad aan maaragtay iyagu dhumay oo naftooda haligay oo ilaahay agtii waxba u jirin ee meel kasta dadka ku dhibaateynayana macnaha wax simbathy ah iyo wax maaragtay taageero ah oo care iyo malaayacni kaaga yimidiyay dhicin waxay tahay macnaha marka ani waxaan ku talinayaa waxaa jira list oo banned organizations oo macnaha aanan soo koobi karin laakiin waxaa jira haddaa aragto wiilkaaga ama gabadhaada oo daawanaysa revolutionary organization 17 November oo kale inaad tiraahdo waa maxay waxan kombyuutarka naga gelinin amba anigu ma ogoli inaad indhaha furto maxaa yihiin ururada waddankani ka mamnuucan Cabdalla Cazaan Brigade oo kale abu nidaal organization macnaha alitixaad alislaamiya alqaacida alshabaab ansaar alislaam ansaar alshariica tunisiya ansaar beytulmaadis waxaan jecelnahay xarakata shabaab almujaahidiin xarakata aljihaad alislaami
حركة النصر حزب الله ولونج ليستي أو أورجنايزيشنز جماعة الإسلامية جماعة المجاهدين ليبيان إسلاميك فايتنج جروب منبار أز أنصار الدين مروكان إسلاميك كومبتنت جروب فلسطينيان إسلاميك جهاد بيبلس مجاهدين أوف إيران وحصدن وأورجنايزيشنو وحكلو جراء يجانا سيدو كله أنا مسلم هين لكن Irish National Liberation كي Irish Liberation Organization كي Irish Republican Army كي iyo macnaha orange volunteers ka red hand commandos ka red hand defenders ka national action ka waxa soo dhan ina adigu ogaato mesela sida uu ogtahay daroogooyinka jira iyo cunugu haday dhaqankiisu iska bedelaan caalam hore mar aan ku jirnaa qofka guriga ku fadhiya waxa laga yaabaa in qof u soo diro meeshaas ay ka bilaabataa marka inuu qofku ku xirto waxa jira waxan grooming la yiraa oo ka dhacaya internet ka ilmahaaga si wacyi gali waxa tiraahdaa dad muslimiin aanahay shanta waqti inaan tukano beedki ilaahay hadaan awoodno tagno sadaqo la baxno dadka ilaahay abuuray gaal iyo muslimin wanaag naga dhaxeeyo in waxyaabaha caalamka socodana u sharax diinta oo la bartaa iyo waxana lagu biiraa inay laba wax kala yihiin marnaba si ayna u dhicin in wiil Soomaaliyeed oo la heesta aan aragna hadda alxamdulillaah rabbil caalamiin ilmahani jaamacadahay galayaan way dadaalayaan dalkeena wuu soo laabanayaa khayr badanan ilaahay u rajeeyo aad iyo aad baan u mahadcelinaa dhammaanti intana soo wacday barnaamijka gaar ah oo kaga hadlaynay dhibaatadii shalay ka dhacday wadankan UK magaalada madaxdiisa London ayuu ku saabsanaa barnaamijka aniga iyo Saal anigu idin daadahaynay Saal oo maaragtay ahaa analysis tii barnaamijka iyo farsamayaqaanka oo gadaalna ugu Maxamed Oranji Kalsan TV mar walba waxa ku hadashaa codka shacabka Soomaalida waxaan jecelahay markastaba in ay maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay wacyigeliso laakiin waxaan doonaynaa barnaamijkan inuu soo noqon doono insha Allah maalinta axada 8 fiidnimo waa barnaamijkii gurmad oo lagu soo qaadan doono waxyaalihii lanan ka dhacay waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu maalinta sarreyno inta ka horeysa waxaan idinka tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh